السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعنو وناكسن داو وديال ولا ليال وحان ربانا ندلو وداغو لعدو اللياب ليهو كرد عضي سوماليا غارهان كونفر قلبيت سوماليا وحان ادين هيا وريس كوبان وكسابسان رنتاسي كهر داعمايو ان شاء الله تعالى وحان دين كسو دوين يا وريس جاس فضلا قف والبا اركتي دادا كديبو اركتي دادا كسابسان وريس جان سو سعودو فضلا قيبتا كامان اركتي دادا كديبو سيكولات tahay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ma ku saxan tahay arintani ay sameysay mise way ku khaldan tahay faahfaahinta wad maqli doontiin dhageyso kadib aragtidaada ka dhiibo insha Allah ta'ala wasiirka warfaafinta koonfur galbeed Ugaas Xasan Cabdi ayaa daqiiqada ka hor intaanay hawada ku jirno aan ka wareysanay go'aanka ay gaareen waxaan weydiinay waxa ay go'aankaasi u xuskadeen Axmed Badar ayuu warbay waa maxsantahay degmada Baraawe caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida la og yahayba waxa ka shaqeeyso warbaahinta dowlada Koonfur Galbeed oo ka mid ah radio Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kalena waxa igu maqala inkastoo aan ogeyn in idaacad madax bannaan ay meesha ka shaqeeyso in idaacad community radio ah oo laga furay degmada Baraawe oo bulshada iyada ah wacyigelinta iyo horumarinta kala shaqeeyso waxay ii sheegeen maamulka degmada Baraawe gaar ahaan gudoomiyuhu in luqad la yiraahdo Barwaani ay ka baxdo idaacadda private halkaa ka shidan annaguna sidaan ognahay dadka reer Baraawe iyo dadka Soomaaliyeed sida dastuurkeena uu qabo oo dadkeena Soomaaliyeedna ay og yihiin waxa looga hadlaa waddankeena laba luqadood oo ah Maa iyo Maxaajiri marka maadaama uu dalku ama manhajkeenu uusan lahayn in lagu hadlo luqad ka baxsan luqadaha Soomaaliga ah oo dadkana lagu wacyigeliyo waxaan garanay in qaybtaas ay adeegsadaan oo luqadda Barwaaniga laga saaray idaacaddaas marka maxaa ku jaban in dadka magaalada Baraawe iyo dadka kale ee Barwaaniga ku hadla ay idaacaddaasi ka dhageystaan lahjadooda waxa dhib u ay keenayso faa'iido mooye maxay tahay sideedaba waajib baa naga saaran marka ugu horeyso idaacaddaasi waa idaacad private ah oo madax bannaan oo bulshada iyadana ka wacyigeliso laakiin dadka reer Baraawe ma aha dad aan hadda Soomaaliga mayga iyo maxaatiriga ku hadlay aysan ahayn sabab loogu kalifayo luqad inteeda badan Talyaani ah inteeda badan Burtuqiis ah iyo inteeda badan Carabi oo aysan fahmi karin dadka da'da yar oo dhalinyarada iyo reer Baraawe intuba aysan fahmaynin in lagu kalifo ujeedooyinka ka dambeeyo oo luqadaas manhaj ahaan iyo dhaqan ahaanba dadka Soomaaliyeed aana meel loogu qoran in la isticmaalaa waxay u eegtaa in dhaqan doorin ay tahay dadka Soomaaliyeed ee reer Baraawe lagu dhaqan doorinayo sawaaxili waliba boqolkiiba lixdan ay sawaaxili tahay dadka reer Baraawe uma baano in warbaahinta dowladda ama tan private-ka ah oo la rabo inay dowladnimada Soomaaliyeed qayb ka qaataan horumarinteedana ay qayb nagala qaataan amniga iyo dhaqaalaha kala shaqeeyaan in lagu wacyigeliyo miyaysan u muuqan in ay tahay mid cuburin ah oo dadka Barwaaniga luqadaasi ku hadla lagu cuburinayo oo aad ka horjoogsanaysaan horumarinta luqadooda iyo in si saani ah ay luqadooda ugu hadlaan qaab walba ay u adeegsadaan badrow yaa la dhahaa dadka Barwaaniga ah qolada Barwaaniga ama qabiilka ama dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qabiilkoodana Barwaaniga la yiraahdo luqadoodana Barwaaniga la yiraahdo ku nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kuwe waa dadka luqadii idaacadda ay ku hadli jirtay fahmayay ee aad ka hor istaagtay ma jirto badrow ma jirto luqadda dalkeena laga isticmaalo waa Maa iyo Maxaajiri gobolada Soomaaliyeed intooda badan mayga ku hadlaan intooda badan Maxaajiriga ku hadlaan lahjado kala duwan oo deegaano lagu kala hadlo waa jiri kartaa waqooyiga bariga isku si kuma hadli karaan galbeedka iyo koonfurtana isku si luqadda Soomaaliga uma wada isticmaalaan laakiin ma aha dad loo kala turjumayo idaacaddaas private-ka oo degmada Baraawe sida nolo sheegay ka shidan waxay hareer martay sharciga u yaalay dalkeena oo waa luqadda dalku inay tahay Maa iyo Maxaajiri annaga dadkeena ku nool degmada Baraawe caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya labada luqadood oo ah Maayga iyo Maxaajiriga waxaan ahayn lagumana wacyigelin karo mana la isticmaali karo waa gartay ma jirtaa wax wada tashiya oo arrintan aad kala sameyseen dadka degan magaalada Baraawe badarow wada tashi wax la yiraahdo mas-uuliyad baa naga saaran dalkeena dhaqankiisa suugaantiisa afkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa intaba dadka anaga dowlad u ah dalkuna laba luqadood buu leeyahay Maa iyo Maxaajiri luqad Barwaaniya oo aan fahmaynin dadka Soomaaliyeed ujeedada loo soo dhiga laftirkeeda aan dareemi karaynin oo waxay tahay aanan ogeyn ma la isticmaali karo waa amarkeenna waana amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta koonfur galbeed Soomaaliya.